بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن داود يال صاحب يال وحاد كسر واتان وحاد كسر تقدان برامشرات كننا قد بدأ وقوة وين يان داود يال صاحب يال دي كوكوسة قد بيدوننا برامشرات كان دي كوكوسة مقنا وحا كمد نقون ايا روش كا ايا بربوريا حرون لغو كا دي هرور كا وكوتا عال دا كدا ماي كليف اي بدا مدو دالك يوكرين ورار دي راادا هو داود يال جهر ايو ايان هل كان دي كوكوسة قد بيدوننا warbaahinta gudaha ayaa ka soo saaraysa xog iyo sidoo kale waa macluumaad dheeri ah wararkii ugu dambeeyay helaya ayaa daawad yaal kaga bogan doontaan barnaamijradkan ilaa 300 oo tan oo haruur ayaa la soo wariinaya in uu ku jiray baqaarkaasi ay duqeyeen ciidamada ruushka wadaba qasaaraha ka dhashay amaba soo gaaray dadkii ganacsatada ay halkaasii ka ganacsaynayay ayaa daawad yaal barnaamijkeena idinku ugu gorfeen doona Ukraine waxaa la soo wariinayaa in ay tahay dalka afraad ee ugu dhoofinta badan caalamka waxay iminka sameeyaysaa dadaalo ay ku dhoofinayso haruurkeeda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dhoofiso waxa ay sameeyaysaa laba wado oo dhexmarta Poland iyo Romania si ay u dhoofiyaan haruurka looga hortago dhibaato cunto oo caalami ah oo dunida ku habsata soo dhawaada Daawud yaal saaxiib yaal qodobadaas ayaynu isla darsi doonaa barnaamijkan ayaana kaga bogan doontaan macluumaadkii ugu dambeeyay muqaalkan like sar oo si share garay inagu soo biiro subscribe ino sar channelka Fragan Balaalka si durbadiiba ay ku soo garaan muqaalada inuu halkan idinku ugu soo gudbino waa kuma asantahay Daawud ee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada Saliimka ay noogu reeb markana Daawud waxa aynu gudagelinaa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay xarun lagu keediyo haruurka oo ku taal dekedda Maykleef ee badda madow ayaa la sheegay in uu burburiyay ruushka kadib markii ay duqeyeen ciidamadaasi ruushka sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dalka Ukraine warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in duqeyntu ay ku dhacday baqaar ay ku keedsantahay cunnada gabaldayaha raashinka iniinaha gabaldayaha ayaa wali lagu arkayaa dekedda oo ku qiiqaysa todobaad kadib duqeynta kadib markii warbaahinta loo ogolaaday inay galaan xarunta waxaana diyaar u ahaa baabuur dabdamis ah oo u diyaarsan inuu damiyo dab cusub oo ka kacay burburka ilaa 300 oo tan oo haruur ah ayaa laga yaabaa in lagu keediyo baqaaradii ay burburiyeen duqeymaha ruushka todobaadkii hore wasiir ku xigeenka beeraha dalka Ukraine Taras ayaa sidaasi sheegay ama warbaahinta la wadaagay Maykleef waxay markaasii hoy u tahay mid ka mid ah terminalka badeecooyinka beeraha ee ugu weyn Ukraine terminalka haruurka ee Nakhitara waxaa markaasiba la soo wariinayaa in ninka la yiraahdo Taras uu sheegay in kor intii aanu ruushka soo weerarin Ukraine 24kii Febraayo baqaarada ku yaala Maykleef ay heysteen ilaa 300 oo tan oo haruur ah oo u badan sareen iyo sidoo kaleba galay balse iminka khasaaro culus oo arrinka ku yimid Ukraine waxa ay sameeyaysaa iminka dadaalo ay ku doonayso dhoofinta waxyaabaha ay u dhoofiso dunida caalamka waxa ay sameeyaysaa laba wado oo dhexmarta Poland iyo Romania si ay u dhoofiyaan haruurka looga hortago dhibaato cunto oo caalami ah oo ku habsata dunida inteeda kale wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda ee Kiev Dmitry Zenik ayaa sidaasi yiri waxa uu sheegay in haqabeeledka ama haqabeelka cuntada ee dunidu ay halis ku jirto sababtoo ah buu yiri duulaanka ruushka ayaa hakiyay dhoofinta badarka badda madow ee Ukraine taas oo keentay gabaabsi baahsan iyo sidoo kaleba sicir barar oo ku yimid dadkii loo dhoofin jiray cuntada ay soo saarto waddanka Ukraine Ukraine waxay wada hadalo kula jirtaa dowladaha Baltiga si ay ugu daraan marin saddexaad oo cunto loo dhoofiyo ayuu yiri Zanik wadooyinkaas ma ahan kuwo quman sababtoo ah waxay abuuraan caqabado gaar ah laakiin waxaan ku dadaalaynaa sidii aan u horumarin lahayn wadooyinkaas ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ururka ganacsiga adduunka uu ka digay in dhibaato cunto oo ka bilaama dagaalka Ukraine ay socon karto sanado iyadoo aan la faragelin amaba aan markaasiba wax gacmaha la gelin dagaalkan Ukraine iyo Ruushka u dhaxeeya khasaarooyinka uu geystay halkan laguma soo koobi karo dhibaatooyin aad u baahsan ayuuna ku sababay dunida inteeda kale
Ruushka ayaanan ilaa iyo hadda ka waantoobin joojinta dagaalka iyo sidii loo istaajin lahaa ama loo hakin lahaa colaadda halkaasi ku absatay. Waxaana inta ugu badan dalalka reer galbeedka ay ku dadaalayaan sidii labadan wadal xiisadooda loo soo afmeeri lahaa amaba loo soo gunaanadi lahaa. Cunto yari baahsan ayaa laga yaabaa in ay soo food saarto dunida caalamka. Dagaalka Ukraine iyo Ruushkana iminka saameyntiisaba waxaa laga dareemayaa waddamo fara badan oo ay Soomaaliya ku jirto. Saliidda ayaa waxa uu qiimahoodu ama qiimaheedu uu noqday mid aad u sareeya. Haruurka iyo waxyaabaha kale laga soo dhoofiyo dalkaasi Ukraine ayaa waxaa sidoo kale ku yimid qiimo koror aad u baahsan oo ay adag tahay in laga soo kabto. Ruushka ayaa go'doomiye oo xiray marinadii laga dhoofin jiray waxyaabaha ay soo dhoofiyaan Ukraine haruurka ugu horeeyo, sidoo kalena sareenka uu ka mid yahay. Wax waliba ayay sameynayaan ciidamada Ruushka oo ay ku markaasi qabtiri karaan baahiyahooda, sidoo kalena ay ku curyaamin karaan dalalka reer galbeedka waddamada caalamka markaasi ku yaala guud ahaan. Laakiin waddamada reer galbeedka iyo NATO dadaaladii ugu dambeeyay ayay wadaan, juhdi fara badan ayay ugu jiraan sidii aanu u dhici lahayn cunaqabateen waxa oo markaasi soo food saarta waddamada caalamka, waxayna ku dadaalayaan in cuntadu ay wada gaarto dhammaan dadkii ku noolaa waddamada markaasi caalamka amaba iminkaba ku nool. Wax waliba ayaa ka suurtagala dagaalkan Ukraine, waxaana haddii uu sii socdo uu sababi karaa hadda dhibaatooyinka uu geystay kuwa ka sii culus amaba ka sii baaxad weyn. Xaruntan iminka la keediyey amaba xaruntan iminka la duqeeyey ama la burburiyey ee haruurka lagu keedinayay kuna taal dekedda Mykolaiv badda madow dalka Ukraine ayaa waxa ay iyaduna sababi kartaa in waxyaabihii laga soo dhoofin jiray dalkan Ukraine uu ku yimaado gabaabsi, sidoo kalena saameyn xun oo taban uu ku geysto. Vladimir Putin, hogaamiyaha Ruushka, ayaa waxyaabaha ka dhacaya Ukraine isha ka daawanaya, waxaana uu yahay mid aanan ka hadlin oo ka aamusan, waa mid ku faraxsan dhibaato kasta oo soo food saarta reer galbeedka iyo sidoo kaleba dalka uu dagaalka ba'ani kula jiro ee Ukraine. Vladimir Zelensky, hogaamiyaha dalka Ukraine, isaguna dadaalkii ugu dambeeyay ayuu ku jiraa oo looga hortagayo dhibaatada haysata dadkiisa iyo sidoo kaleba midda soo food saareysa dadka ku nool waddamada caalamka ee isaga garab istaagsan amaba taageersan. Haddaba daawadayaal, dhibaatadu ma yara, xaalkuna ma sahlana, dagaaladuna waa ay socdaan. Ruushkuna uma aaba yeelayo Ukraine oo waa uu duqeynayaa magaalooyinkiisa, ciidamadiisuna waa uu dilayaa, xasuuq ayuu u geysanayaa shacabkiisa, dhaawac ayaa jira, daara ayaa la burburiyey. Wixii warar oo daawadayaal ku soo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa kaga bogan doontaan. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xoga iyo macluumaad intaan dhaafsiisan. Muuqaalkan like saar oo sii share garay daawade, inagu soo biir oo subscribe inoo saaray channelka Frog Umbrella, si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsantahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijka Nakiisa kale daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.